assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa been wanaagsan dhegaystayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka caawa iyo daljir waa habeenimo salaasaa taariikhdan ay ku beegan tahay 9/8/2022 qodobada barnaamijka oo isan talsaashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah laamaha amniga gobolka mudug oo ka warbixiyay gaari sida walxaha qarxa oo ciidanka amniga gacanta ay ku dhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo xilalku kala wareejiyay wasiiro dhowra madaxweyne xasan sheekh oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay dalka uganda khamri fara badan oo maanta lagu burburiyey magaalada gaalkacyo doorashada kenya oo saaka bilaabatay iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan kula barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweyne ayir shabeelle oo sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto sugidda amniga qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad caawiya daljar dhegaystayaal ku maqli doontaan haddu alla idmo intuu socdo barnaamijka waxaa istuudiyaha daljar ee magaalada boosaaso idinka soo jeedinaya anigoo lakiman waxaad nagala socotaan dhammaan xarumaha daljar idaacadahan baa wadaagannahay raadio jiriban oo jiriban iyo raadio xarfoo xarfaa iyo abka daljar iyo wabka daljar waa mar kale iyo caawa iyo daljar shirkadda caalamiga ee samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casriya internet xawaariisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo mb oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah hagaag aan ku bilaabe laamaha amniga gobolka mudug ayaa ku guuleystay qabashada agab ka koobnaa walxaha qarxa iyo gaarigii waday kuwaasoo la doonayay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo horumarka bulshada Puntland sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka mudug Faisal Sheekh Cali oo shir gudoomiye kulan degdeg ah oo looga hadlayay amniga ayaa sheegay in gaarigii waday walxaha qarxa lagu qabtay degmada Goldogob isagoo xusay in laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta gobolka ay u taagan yihiin la dagaalanka iyo ka hortagga gaxsada waa sida uu sheegay maantayto halkan waxaan isugu nimid munaasabad aan ku soo bandhigayno war saxaafadeed aan ku soo bandhigayno waxyaabo shaqooyin ah oo ay qabteen ciidamadu ciidamada Puntland shalay oo taariikhdu ahayd 8/8/2022 ciidamada ammaanku ee gobolka mudug gaar ahaan degmada Goldogob waxay qabteen qaraxyo uu siday gaari dhayna ah gaarigaas oo ka yimid koonfurta Soomaaliya wuxuu waday qaraxyo qalabka laga sameeyay qaraxyada fiisiyo batteriyo remuudiyo fiilooyin iyo waxyaabo badan qalab dadka khibradda u leh oo aqoonta u leh qaraxyada markii ay arkeen ay sheegeen ilaa 150 qarax in laga sameyn karo taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad ummada Soomaaliyeed laga gelayo iyo jariimo marka Ilaahay mahadiis waxaan ku guuleysanay qaraxa qabashadiisa taasina waxay ka dambeysay kormeerro iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyay toddobaadkii hore oo xuduudaas Goldogob ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada gobolka mudug gaar ahaan degmada Goldogob qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teesan gobolka mudug aan ku boorinayaa oo kula dardaarmayaa inay baabuurta bermuudada ah oo wadooyinka aan loogu talagelin maraya ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya haddana qaraxyada noocaana soo dhexgelinaya qaraxaani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan
oo wado hadii lay ku rooyaan raf ah taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay inaga soo geli karaan sidaas daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha puntland gaar ahaan gobolka mudug in xoogga la saaro ummadda soomaaliyeed in loo turo lama rabo ummadda soomaaliyeed oo dad muslimiin ahaa waxa 150ka qarax ummadda soomaaliyeed baa la rabay meel kastaba ha joogtay in lagu baabi'iyo ama dowlad deegaanka ha joogto ama galmudug ha joogto ama puntland ha joogto ama meelo kale ha joogtay waa dad soomaaliyeed oo muslimiin ah waxa lagu baabi'inayo qof kasta oo soomaali ah oo rabo ummadda soomaaliyeed inuu dhibaateeyana in laga qabto waxa weeye waa waajibna saaran kulligeenna ummadda muslimiinta ciidamada iyadoo gaar u ahayn aqoonyahanka odayaasha dhalinyarada guud ahaan waajib ina saaran weeye inaynu ilaalino deegaanka iyo dalka waxay wax u dhimaya waxa weeye in ummadda lagu gumaadaa lagu talagalay taasna taasaan kula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaar ah haddii la igu roon yahay u bogaadinayaa ashkhaastii sida gaarka u qabatay oo aanu si gaara u abaalmarin doono haddii la haydmo abaalgud iyo dallacsiinna la siin doono waa si gaara haddii lay ku roon yahay ugu mahad celinaya halkan waxyaabahan iyo wax badan oo ku daba jira meeshay ka yimaadeen meeshay ka waxyaabaha la socday wixii ka soo horreeyay intaba baaritaanka waxa weeye ka hor dhici mayo baaritaanka keeni doona ciidamada ammaanka iyo laamaha baaritaanka bay u taallaa insha allahu tacaala dadkana waxaan rajaynayaa inay gacan nagu siiyaan mar haddii aan soo bandhignay waxyaabaha noocan ah ayagana waxa weeye noloshooda iyo badbaadada guddoomiyaha gobolka mudug ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Uganda, wuxuuna madaxweynuhu ka qayb galay shirka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda. Halkaas ayuu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Your Excellency, it's a great honor and privilege to meet you here in Kampala today. My President, I'm very much grateful for your government and the people of Uganda for the warm welcome and hospitality accorded to me and to my delegation. Mudane madaxweyne, sharaf ayay tahay inaan maanta kulankan kugu la yeesho magaalada Kampala. Waxaan adiga iyo dowladaadaba idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran iyo marti soorka sareeya ee aad u fidiseen aniga iyo wafdigayga. Mudane madaxweyne, Soomaaliya iyo Uganda waxa ay wadaagaan taariikh dheer ayada ayaana hagta xiriirka labadeena dalka dhexeeya. Waxaan ka mahad celinayaa taageerada Uganda ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Argagixisada ka jirta Soomaaliya ma ahan Soomaali, ma qabaan ajenda Soomaaliyeed, balse waxa ay qabaan ajenda caalami ah. Waxa ayna rabaan inay adduunka ka maamulaan Soomaaliya, taasi oo ah mid aan suurtagelinin. Your Excellency, the UBDF, as part of the ATMIS mission, is undertaking courageous activities and operations alongside the Somali security forces. My administration is preparing to challenge with new offensive to Al-Shabaab to defeat Al-Shabaab in the remaining territories they hold. And the main supply routes that they disturb along the new military effort we are planning right now. Mudane madaxweyne, ciidanka difaaca Uganda oo qayb ka ah howlgalka ATMIS waxa uu ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ka barbar wadaa howlo iyo howlgallo dhiiran. Dowladda aan hoggaamiyana waxa ay diyaarinaysaa howlgal military oo ka dhan ah Al-Shabaab si kooxda looga guuleysto loogana xoreeyo deegaanada weli ku jira gacantooda iyo wadooyinka muhiimka ah ee ay amnigooda carqaladeeyeen. Innaga oo u marayna dadaalada military ee cusub ee aan hadda qorshaynayno, waxaan sidoo kale ula dagaalami doonaa Al-Shabaab qaab faker ah, iyada oo dagaalka fikerku noqon doono laba weji. Wejiga koowaad waa diinta. Waxaan u baahannahay inaan dadkeenna ku qancinno in qaab fikirkooda ku qotoma diinta Islaamka uusan ahayn mid sax ah. Waxaan haynaa cadeymo badan oo aan arrintaasi ku soo bandhigi doono.
wajiga labaad ee dagaalka fikirku waa arrinta wadaninimada oo ah sida saxda ah ee halkan laga sheegay. Soomaaliya Soomaali baa leh, dadka Soomaaliyeed ayayna mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaashadaan dalkooda. We are also fighting Al-Shabaab in a third front, which is the financial or economic one. This time, Your Excellency, there will be a comprehensive approach to annihilate Al-Shabaab on our part in Somalia. In this regard, there is much for us to learn from Uganda. As you have annihilated an ideology-based terrorist group in your country, that experience is very, very useful to Somalia. Furun kale oo saddexaad ayaan kula dagaalami doonaa Al-Shabaab, taasi oo ah dhanka maaliyadda ama dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, doorkan waxaa jiri doona qorshe dhammaystiran oo dhinaceenna ka imaan doona, kaasi oo lagu ciribtiri doona Al-Shabaabka ku sugan Soomaaliya. Marka laga hadlayo arrimahan, dalka Uganda waxyaabo badan ayaan ka korosa karnaa, maadaama waddankiina aad ka suuliseen koox argagixiso ah. Waayo aragnimadaasi waa mid ay Soomaaliya wax badan ka faa'iidi karto. Sida aad ka warqabto, howlgalka ATMIS waxa uu na siiyey waqti kooban si aynu u gaarno dhammaanba yoolasha Soomaaliya ay higsanayso ee dhanka amniga. Waa muhiim inaan midayno dadaalkeenna siyaasadeed ee wadajirka ah ee ku aadan xiriirka iyo taageero ka raadinta dadkeenna iyo saaxiibadeenna caalamka si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, isla markaana dadka Soomaaliyeed, gobolka iyo caalamkaba looga suurtageliyo nabadgelyo iyo amni waara. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaa sanad kasta la daalaa dhacdaa dhibaatooyin la xiriira cimilada. Hadda waxa aynu wajahaynaa mid ka mid a abaartii ugu darneed ee na soo marta 10 sano ee lasoo dhaafay, waxaana muuqata ifafaala musiibo kale oo cimilo. Sidaasi daraaddeed, waxaan rabnaa in ATMIS ay taageero naga siiso sidii intii suurtagal ah, gargaar aan u gaarsiin lahayn deegaanada ay adag tahay in la gaaro, kuwaasi oo la tacaalaya saameynta abaarta daran ee dalkeenna ku habsatay. Somalia seeks to strengthen economic relations with Uganda and through trade between our two countries. Like you, I'm championing of creating opportunities at home through investment in production, which also creates jobs for the youth. In this regard, I hope your government can support Somalia's long overdue aspiration to join the East Africa community to foster and broaden business and investment opportunity to the hard to reach drought. Somalia waxay doonaysaa inay xoojiso xiriirka dhaqaale ee ay la leedahay Uganda iyada oo loo marayo ganacsi labageesood ah. Mudane madaxweyne, sidaas oo kale ayaan aaminsanahay muhiimadda ay leedahay in gudaha dalka laga abuuro fursado iyada oo la adeegsanayo maalgashi iyo wax soo saar, taasi oo dhallinyarada u abuureysa fursado shaqo. Sidaasi awgeed, waxaan ku rajo weynahay in dowladdaadu ay Soomaaliya ku garab siinayso himiladeeda soo daahday ee ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika si loo xoojiyo loona kordhiyo fursadaha ganacsi iyo maalgashi. The Somali people are very entrepreneurial and many have invested in this beautiful, rich country of Uganda. We would like you to continue welcoming them and we look forward to welcoming Ugandan investors in Somalia as well. Those who seek opportunities in many of our competitive industries, including agriculture, fisheries, service sector, and many more. With the largest coastline in mainland Africa, Somalia has the potential to cover the fish demands of Uganda at a reasonable rate. Shacabka Soomaaliyeed waa dad ganacsiga ku fiican. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay maal gashadeen dalkan qurxoon, isla markaana hodanka ah ee Uganda. Waxa aynu ka rajaynaynaa inaad sii waddo soo dhaweyntooda, innaga oo sidaasi si la mid ah filayna in Soomaaliya ay yimaadaan maalgashadayaal reer Uganda ah, kuwaasi oo baadigoobaya fursado ku aadan dhinaca dhaqaalaha ee aynu ku fiicannahay, sida beeraha, kalluunka iyo adeegga, maadaama Soomaaliya ay tahay dalka xeebta ugu dheer leh gudaha qaaradda Afrika. Waxaynu awood u leenahay inaynu daboolno baahida dhanka kalluunka ee Uganda innaga oo ku keenayna qiimo macquul ah.
مدن مدح وينه وحنكو قنع سنة هينا نجري دونين عقبات هور استاجي كرتك قولها سيدا وذا تشرك أهان وقاري كارنو هدي أن حوتينو إسكاشيغا إيه وحوالا قبسيغا إنه قد حيايا سوماليا يوغاندا partner summit presents an opportunity for us to reflect on our partnership while also using lessons learned to build on our future aspirations particularly from your experience here in Uganda shirka iskaashiga Soomaaliya iyo Uganda waxa uu fursad ino siinaya inaynu dib u milicsano iskaashigeena inaga oo casharradii la bartayna u adeegsan doona xaqiiqinta himiladeena mustaqbalka waxaan dawladda Uganda ay aad hoggaamisay uga mahadcelinaya inay kumanaan arday Soomaaliyeed siisay fursado waxbarasho iyaga oo wax ka barta guud ahaan gobolada dalkan inaga oo rajaynayna in iskaashigan waxbarasho aan sii hormarino si aynu sara ugu qaadno karaanka iyo awoodda labadeena shacab gabagabadii mudane madaxweyne Uganda waa saaxiib iyo taageero dhab ah oo ay Soomaaliya leedahay hoggaaminteeda iyo sida ay kaaga go'an tahay garab istaaga Soomaaliya oo lagu laray dadaalada dawladdu 10 sano ee la soo dhaafay ka waday gudaha dalkeena waxa ay gogol xaar u noqotay inaynu hiigsano mustaqbal kan maanta ka fiican Your Excellency on line of that I would like to invite you to visit us so that you can share your rich experience in lifetime and I'm again and again very much grateful for what Uganda did for Somalia mudane madaxweyne waxaan jeclaan lahaa inaan booqasho kugu casuuno si aad inoola wadaagtid waayo aragnimadaada nololeed ee hodanka ah markale waxaan ka mahadcelinayaa taageerada Uganda ay siinayso Soomaaliya muddo ka badan 10 sano xiriirkeena laba geesoodka ahina waxa uu ku bulaalay dadaalka iyo xurida ay Uganda u gashay Soomaaliya iyada oo danta kaliya ee aad lahaydeen ay ahayd inaad aragtaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ku noolaanaya nolol nabad leh mahadsanid mudane madaxweyne to see Somalia and Somalis in a peaceful life I thank you your excellency hagaag caawi dal shiray dhigaysanaysan raisul hukoomada federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilalku kala wareejiyay raisul kuxigeenka hukoomada federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo raisul kuxigeenki hore mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo xilka wareejiyay Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay halkaasii waxaan aaminsanahay raisul wasaaraha kuxigeenku inuu yahay naajix oo runtii ku guuleystay faylal waaweyn oo qarankan u lahaa sidoo hadda asagu akhrinay one kamida kuwaas waxa weeye in dad la shaqeysa inuu dadka mas'uuliyiinta walaaladiisa inuu aanan arkin ilaa hadda de qof mas'uul ah oo la shaqeeyay oo ay wax kala sheeganayaan runtii marka xinkadaas iyo aqligaasna waxa uu asalka ahaa daacadnimada iyo deganaanshaha marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa qof mas'uul ah maanta Soomaaliya xilligay maraysa oo xil qabtay ummadan u qabtay oo ceeb la'aan Ilaahay ka saaray runtii waa inuu yiraahdaa alxamdulillaah waa uu najaxay qofkaas in adigoon ceeb lahayn oon hanti dhowr kugu dhegdheganayn oo maxaan ku dhahaa shacabka Soomaaliyeed ku eedeynayn oon dhiig gelin oo aan dhibaatooyin kala gelin oo aan lagu necbayn inaad xafiiska bannaysaay waxay tahay guul runtii aad iyo aad u weyn ayay guulaha waaweyn ee qofku gaaray ay ka mid tahay maxaa jira duruufta dalkeena ka jirta ayaa dad ceebaysa runtii si kastoodu wanaagsan tahay iyo si kastoo niyadaadu u fiican tahay duruufta ku ceebaynaysa runtii mar kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Khadar oo aan runtii aan ku celinayo oon ammaanayo oo aan leeyahay waxa waaye haddana nagama fogid waa xildhibaan wixii looga baahdo oo uu Saalax u baahdo ama anuu uga baahdo meel dhow u degan yahay waan u yeeranaynaa Ilaahay idinkiis nagama dheeraanayo waana kaaga mahadcelinaa qarankaagana waa kaaga mahadcelinaa waxa uu soo qabatay waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano taa intaasan kaga tegayaa saaxiibkay Saalax wasiir hore khabiir waaye wadankan muddo kasoo shaqeynayay asagoo consultant ayuu soo shaqeyn jiray wasaarada badan ka soo shaqeeyay
وحاول وضن كان هي هذا بضم كسر شقيه مركي دمنا وزير بنقضي لبا وزارة ضبو وزير كسرها مركي أنا يا مركي يودن بيسيو أن وزارة الدستور ككسي بحي يعني سكسو قالني بس لكن ما وضع شقيه رنتي صراحة نن أصلنا وضن كان صار سكسو شقيه وهي معروفة لقين يقان كلاه سوغان تجعل لا وضو وحيك في عينين وانيمن وانيمن سوغان استياله دينا على سوغان تا إيو محان كلها أف سوماليغا يدقن كسوماليد با رقيا قام واي رنتي نيمن كلفق معها وحان رجينا يا أصيغنا نين أقويها نوي نين رنتي آن وحبضا آن لقفي لنا يوي وحان آنيغنا إن شاء الله بلان قاضيا إن أن سيد أقوان أكسن أوقف لولا شقي إن أن وذا شقيين دون هدي له إلى هذا وحرجين يا نينكي مهم كه أو شقيين كهذاك ناقم الله رنتي إنه يا حرجين يا إنرجي فربضن بكوشرة رنتي دل كنا وباعي يعني دل يرى أو إنرجي يا أقوان تهدي حكمة تهدي سلوتها وباعي أنت عزنا وحرجين يا أو أن هو باين وصالح إن بدن ليه هاي رنتي إلى إذن كيسنا و وكيف إذا صندونا مركز سودو ريدو زارك حيين وحير بان كاسه الرئي وحارجين أنا سفع وصلتش عن قادة دونا وانو إمان دونا أيضان حيليغا دا لقاح دونا وزيرا دا هالكم فرديا أيغانا ولوكا لحلو ريجين دونا أيا واحي سوق ابتاني واحي روانين سوق ابتان إشيق دونا فرصة داس لكن وحان ربا ضدك عن هالكم فرديا خيار تشرفت له حفيز كان كتير سرنتي ومشى مهم كوا هذا محور كشيء ريل وزارو أو أما إنجن كوا حكنا قاعة يدك نقاشين يا هل كان يفديان مركوان مهد علينا يا دك مدد ديرك سو شقي هل كان مشى نسوي جرسي هذه ومهد سين وحياها ودن كان مشكلة دكوا أبو ريح حوي إن وحلا يسكربوا إن عندك dina kale wasaaradda kuxigeenka cusub ee Soomaaliya mudane Saalax Jaama oo xilka kala wareegay wasaaradda kuxigeenkii hore ee dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa halkaas ka hadlay aniga waxay ii tahay fursad dahab ah in dhowr iyo 10 milyan ee Soomaaliyeed la iga xusho inaan noqdo raisul wasaaradda kuxigeenka oo aan la shaqeeyo raisul wasaaraha iyo madaxweynaha wa xafiiskan doorkiisu oo raisul wasaaraha kuxigeenku noo sheegay ee aha mihiwarka ama injinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka fursad dahab ah oo leesii weeye ilaahayna waxaan ka bareeyaa in aanu igu ceebeyn ay xilka igu astro madaxdu marka aad bay u mahadsan yahay walaalyaal doorka xafiiska iyo hadalka intii si badnayd maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa ana waxaan ku rajaynayaa 4 sano ka bacdi inaan sidaa u warramo haddii ugu sinto maanta sawu waxa la iga fisha wa inaan idin la wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska raisul wasaaraha kuxigeenka uu fuliyo waxaan ku bilaabmaysaa aragtida raisul wasaaraha ee barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyay baarlamaanka ee la ansixiyay ee afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guuleystay ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u beddelo siyaasado shuruud barnaamijyo iyo istaraatiijiyo ka mid dhaliya hadafkii weynaa ee hadda aan baxay ee la yiraahdo Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la marka DBM ku sidiisaba ama ku xigeenku waska nooc mid turjumaan wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidi shaqo lagu bedeli lahaa marka in yaro turjumaannima ay halka gashanayo in Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la maxay tahay waxaanu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qotanta oo dastuuriya iskuna metesha iskuna doorata hanaan dimuqraadiya kuna shaqaysa federal intaas oo la dhameystiro oo dhidibada loo aaso ay arintaas horta noqonaysaa marka shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa halkan aynu ka qaban jirnay ee gudiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiirada ay qaban jireen
ayuun baa la sii wadayaa la sii kabayaa lana waafajinaya afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka Catalyst. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugaya waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horumarideeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta goor ay hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyadoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani waa kaa weyn. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale, bilmasalan haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilaan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurto gelayaan oo guulo buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale, haddaad u rogto guulaha aagaga laga gaadha waxay suurtagelinayaan amniga. Amnigu markaa laba dhinac buu leeyahay, marna waa enabler oo isaga ayaa suurtagelinaya guulaha la filayo in siyaasadaha kale laga gaadho, marna guulaha siyaasadaha kale laga gaadho ayaa amniga suurtagelinaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkaba waxaa laga rabaa inay barnaamijyadaas suurtageliyaan. Walaalayaal, waynu ka dharagsannahay geeddi socodka deyn cafinta iyo guulihii laga soo gaadhay iyo kuwa hadda la rabo in laga gaaro. Waxaynu ka dharagsan tahay pillarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha wanaagsan ee ka qabsoomay siyaasadda loo dhan yahay. Anigu saan horeba idinku sheegay, si joogto ah baan qayb uga ahaan jiray arrimaha, oo xilliyada qaar waad garanaysaan doorashooyinkii doodaha adkaa ra-iisul wasaaruhu hadda uu xusayay oo la rabo inaynan dib ugu noqon, in sanad walba meel ciriiriyoon ay gasho, chairman baan ka ahaan jiray. Marka waxaan ka dhaxlay xirfado ii fududaynaya in si wada jiro wadar ogola looga shaqeeyo arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in si daryeelan oo feejigan loo galo. Waxaan rabaa marka amniga, mar haddii aynu niri waa ahmiyadda u weyn ee focuska la saaray arrimahan soo socda, waa maxay dhowrka qodobee kale iyana loo baahan yahay inaynu indhaha ku hayno ayaamahan dhow wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii ilaa haddana dhex maray madaxda? Waxaa iga soo baxday abaaruhu, sida aad wada ogsoon tihiin, inay yihiin arrimaha u horeeya ee ahmiyadda weyn la siinayo. Ayaan darro weeye in kal walba iyo sanad walba lala dirso abaar soo noqnoqota, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa kii inoo sheegayey markii xukuumaddii hore la doortay abaar bay la kowsatay. Tiimid la mid ah ayaynu haddana ku jirnaa. Dadaalladaasi waa kuwa u waaweyn ee mudnaanta hadda la siinayo. Walaalayaal, awood walba iyo tamar walba aanu leenahay waxaanu gelinaynaa horta in abaaraha laga jawaabo. Ayaamihii u dambeeyeyna shaqooyin xeer xafiis ah ayaanu ku jirnay istaraatiijiyada arrimaha laga geli lahaa. Aniga ra-iisul wasaaruhuba dhowr kulan baanu galnay, marka abaartu top priority bay inoo tahay, amniguna sidoo kale. Waxaa intaa barbar socon doona arrimihii siyaasadda. Waxaa la yidhaahaanay gunbay ka tolan tahay dalkan siyaasaddiisa iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dowliga dhidibada loo aaso sidii hore loo wadi jiray iyo si kasii durugsan baa loo wadi doonaa. Dib u eegista dastuurku priority weeye, dimuqraadiyeynta, daadejinta maamulka, federaaleynta, arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin xukuumad u faradhuudhuuban arrintan oo u diyaarsan. Xukuumadda hadda la magacaabayna khibrad durugsan iyo waayaragnimo iyo firfircooniba golaha wasiirada, ilaan golaha wasiiradu si wadajir u shaqeeya way ka buuxdaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha gacanta midig iyo tabriixba u noqonno oo aanu barbar taagnaano insha allahu tacaala hay-adaha dowliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanna. Waxaanu ka filaynaa inay si joogta noola shaqeeyaan, si wadajira aanu u wada shaqeyno. Hadal badani maanta inooma furna. Dardaaranka ay na siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa weeye in xil wareejinta ayaamo kooban lagu dhammeeyo oo aan xaflado waaweyn, maanta waad aragtaan oo halkan ayaa lagu wareejinayaa xilkii ugu weynaa ka ra-iisul wasaaraha kusoo xigay. Marka xaflado waaweyn iyo khudbado dhaadheer hadda diyaar looma aha, xaalad abaaraa lagu jiraa. Waynu dedejinaynaa si loo dhaqaajiyo
جاب كي قشي حلقي دور الشر الدولة نمدة أو وزارة والبا إيهاية والبا أي دور كيدا أقارته إنها سنكسو كوبية إلهي سبحانه وتعالى دمانتين ها إنا وافتش إنا ندد كينا حبك أغو حبون أغو أديقنو وحنكو حساب تمايا ما أونا ها قرشة دا إيه تاقيرا دا مدح ديقة سرريسة وحنكو حساب تمايا حبلها إيو إنا مدى إيو واي أرق الرقع داقي حفيز كان كترسن ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك وحن قدرينيا وان قريا دوركي وكسوقاتي قيبها كالدوان ايو كالبحان شقوين كحفيز كريز الوزارو ساميركي يدلغاتكي وموشي حيالي بدن اي سياسة دو قراريد مركا اسنا وحن روينا سيقارا وغو متقانا اي مهد عليو وشيغي وحير حلق واميرتو مركا هدو سوميرينا وحن مرينا حلقي وغو هبوني وكو سوميري وادما سنتن حقاك مدعينها مامل كير شبه اللي مدنى علي قود له وحسين ايا مانت الصوحة لشير وغدالات كي قولها ووزير ذا بمباحة ايا شالي فرمي مدعينها ايا شاقين شركا ومهيمات قارة اوليها حكومة عصوب وعونة المامين لفلين دونه هولها هرتبين تله دولة دا سيدة سوق الدعم لقاء وقت قود غالقا وحنقا سي عنقو هولها بيالو نوبي مدى سفر كان نوصو قلنير رنتو عالا وما سنته الى اينا ايك ابال مريو دلال كين يقرب استاكين وحن ربعيقنا إنا نمهر عليون وقوله وصيره داله قوله وصيره داله أسينا الضدن مدى لإسوحر ساري إيونا وقتك بضل وفدي هل كان سيدي وحكرة صلاحين كده من أيضات كودي ديغان كودي وقبل هايين رنتي آدي آدان وفر حسنا سيدي مقلين ee golaha wasiirada maaragtay ugu fadhiyeen ugu salaadeeyeen waxna ugu kororsadeen aqoonyahanada anigu og intooda badan inay yihiin dad aqoonyahana ee dad muddo dheer shaqeynayay ee wixii loo sheego iyo waxay ahaayeen markay isku daraan aan hubo inay dadka iyo dalka hirshada dadka iyo dalka iyo deegaanada hirshabeen inay wax badan ku soo kordhin doonaan waa hubaa waxaan leeyahay idinkuna waa maalsan tihiin dadalkeen idinkana way idinka maadacinayaa أنا إن شاء الله قل لك الدمبة يا صباحان أنت بوعك شغيني لي هو الله بالعرب عك صعدو إيش بقول لك أنا هلا قبل كثيرا لما كي عاد وهاي ديجان بدل أي جوبين علل تولوي بدل أي جوبين علل كي جوبين براك تي أسير أتنوي كي لجنا حرير أي جرين وأنا ما دل كان يا دل كان عادو كه وما تديجان كاسكون ولا داي حلي قال أرك أتاك اللوجو جرو أبارتا أي هذا النبي الآن إذا بعدان هاي أي هذا النبي الآن هو دارين حقيقة دي نور الآدب أرجع كجبت ولا بدقمه دقمه ده مطبان يا دقمه ده محاس أنت أول حيس واحد تقول كوي لي إسكارسين كنا واقف جرين علاش كنا واقف دوبين معكم مش موسنين أو قدومي قبل كده قدومي عشان دقمه يك عن كله هاليني سندت كاسلولو كرم له هاي وبيه دامن لوجو سماي له هاي وحنا هذا أرجع إسكارسين كي جرين dad kuna waxaad mooday noloshood inta badan waxay ku xireeday cash ku dalka waa ka sii yaraada waaya EFC ay dadku wax ku kala gadanayeen EFC ina hadii aad tahay la jaray oo mid walba oo soo shaqeynayeen say waxa kala gataan hatta waa aragtay hawlgalada balaaran hadda ka socdo insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow in ma aragtay deegaanadaas dib ku ka dhacay la gaari karaayo oo wax badan laga qaba karaayo haday tahay gurmashadi iya dayta in maaragtay dib loo dayactiro ceelashii iyo baraagii ay duugeen hawlgalkuna waa ballaaran yahay shaqo badan ka socota deegaanka badan hadda laga xurayay waana lagu socona insha Allah hadii ay raali ka noqdo inta ka dhiman deegaanada cadaw oo joogo in hawlgal ballaaran loo safeeyo rajayna insha Allah hadii ay raali ka noqdo waxaan rabaa kula wasiirada idinkoo mahadsan hawl ballaaran aan hor taalo wadugtiina baara deegaanada in ka jiro waa dujeedii adigu sida dhibaatada leh
oo kala go'a aan lahayn oo maalin waliba oo dad ka yimid iyo deegaan ka yimid ee dhibaato weyn u gaarsiiyo waayo xilliga lagu jiro qofkii ceelka ay ku nooleed oo baraagtay biyo ka cabaysa laga duugay waa dareemi kartaa dadii dunya baaba'ayo howl badanna hortaallo in qof waliba ay guntiga isku adkaysaa la rabaa inaan horu soconaa la rabaa oon isku dhinac wadno horumarkii deegaanka iyo dib u xoreyntii intaba inaan isku dhinac wadnaa nagala rabaa haddii ilaahay raalli ka noqdo ee dowladnimadu waa qoraysubii ma joogayna meesha laakiin waxaa la rabaa ummadda naga dambayso berrito inay yidhaahdeen nacam deegaanadan iyo dadkan ee mas-uuliyiin wax fahamsana ka soo shaqaysay ee wasiir weliba iyo xafiis kasta ee berri lala wareego inuu noqdo meel laga soo shaqeeyey ee haddaanay taasu dhicinna hadda waxay noqonaysaa meesha kama tagay waxna kama taray noqonaysaa inaan meeshana joogna waxna tiri weynana waa laga haboon yahay ballantaynu ha ahaato inaan dowladnimada hore u dhaqaajinno oo qof weliba ee meesha ay ka hayso ama mas-uuliyadda meesha ay ka hayso inay wax ka qabataan lagala rabaa hishabeelle waxay hore ku mari kartaa inaan taladayna midayno inaan towfiiq naqanno inaan noqonno dad isku xiran iyo qof weliba goobta ay joogto inay go'aansato inay wax ka bedesho siday ugu timiday inay wax ka bedesho oo ay hore ugu dhaqaaji laheeday qof weliba ha go'aansato xafiis kasta haddii hore loo dhaqaajiyo waxaa la hubaa waxqabadku way isgaarayaa waana ballaaranaa wax muuqdaana markaas ummadda u qabsoomaayo ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waan ogaa dadku waa dad wada aqoonyahanaa waa dad maaragtay dalkay dadka u soo shaqeeyey insha allah ha naga go'naato deegaanadan iyo dadkan xaalada ay ku sugan yihiin inaan wax ka bedelno haddii ilaahay raalli ka noqdo ummaddana inaan ugu shaqayno daacadnimo iyo si dadnimo leh go'aankaynu ha ahaado runtii mar labaad mar saddexaad waan u mahad celinaa aqoonyahanada oo noo yimiday muqdisho nooga yimiday waana rajaynayaa iyaguna inay marar badan nagu soo noqon doonaan qofta markaad maalin wax la qabato haddii aad u aragto inay wixii aad la qabatay wax ku daratay adiga naftirkaaga wixii aad la qabatana waxaad leedahay xaqiiqdu waa ku habboonayd inaad wax la qabto waqti kaloo badan inaad siisana qorshaad ku darsee barkee qofta garabka adaad ka qabato hadday istaagayso ee xoog waxaad haysa waa gelina waa istaajina laakiin hadday dhulku u jiidato waa iska dhigee barkee tabara adiga naftirkaaga ku qabanayso waxaan hubaa cid kasta ee wax nala qabato inay dhihi doonto dadkaanu waa dad ay ka go'antahay inay wax qabtaan ee garabna nagu sii doonaan qof waliba waxay awooddo ee ballantaynu waa shaqo ballantaynu waa hirshabeelle hore u socoto ballantaynuna waxay tahay ku adkaysiga iyo joogitaanka hirshabeelle deegaanada hirshabeelle hala joogo waa hubaa qof waliba xafiiskeeda hadday joogto waxbaa u qabsoomaayo laakiin haddii xafiiska laga maqay wax badan oo qabsoomaayo ma jiraan guud ahaan waxaan isku booreynaa inaan ummaddii aan mas-uuliyadda u haynay waxay qabta aan la qabno dhibadheef waxay qabtana aan la qaybsanno deegaanada lagu sal adeego waxna la qabtaan isku maaragtay boorinaynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin ee bambixii labadii maalmood ahayna sidaas ayuu noogu xiran yahay ballantaynu waa shaqo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo aad iyo aad aad u mahadsantihiin haatana dalka kenya waxaa saaka ka bilaabatay doorashada madaxtinimada dalkaasi kenya oo u tartamayaan ku dhawaad afar musharax ruto iyo raila odinga ayaa ah siyaasiyiinta inta badan loo saadaalinayo xilka madaxtinimada ee dalkaasi kenya inuu mid un ku soo baxo wariye cabdilaahi jaamac oo ka howlgala dalkaasi kenya ayaa dal jir uga warramay weliba sekriya uga warramay xaaladda doorashooyinka dalkaasi kenya san tahay sida aynu ognahay saaka gabi ahaanba shacabka ku dhaqan dalka kenya waxay u dareereen doorashada ay ku dooranayaan hogaamiyaasha hogaamin lahaa shanta sane ee soo socoto doorashada ayaa ahayd mid u dhacaysay si nabdoon waxayna dadku dooranayeen lix qof oo ka kooban madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xildhibaanka golaha deegaanka xildhibaanka baarlamanka governorka xildhibaan xuquuqda haweenka u dooda iyo aqalka sare mid ka kooban lixdaas qof oo lixdaas mas-uuliyiin bay dadku u kala codeynayeen runtii waxaa la sheegayay marka qaar in goobaha qaar ay ka jireen gaabis xagga doorashada ah balse si nabdoon ayay doorashadu ilaa imanka u socotaa waxaa jira laba gobol oo la xakiyey doorashada
ولا يراد منا كريانجا منا مومباسا مركز مومباسا وحلاكي قبل كاسي غوفرناتوري وتستمعيه لكن دورشة كلا عادي بيوصعتا مركز سيقود دورشة من كلا عدو يصعتا ولينا سنبدونا يودا عيسا عبد الله وما سنتا هاي إلا حدا ما تيران واحد نتيجوين هردعا وقودقا IEBC دورشة هرمود كاكا أي صو صارين إلا هذا ما شرته واحد نتيجة وأما دكان هذا غار ما لقوله واحد واحد نتيجة وهردا إلا هي منك جودي أي صو صارين مجرتو شعب قاعدين يا يانا ككو بنا يعني لبي لواتن مليون دب حال ترى كرت هنا ترى عادو في ربضن جودي وحكوش قينا يعني طبعا حكوش قينا يعني قاب عسيا أو كمبيوتر يحوي ذيك سنة يعني بس إلا هذا ما شرته واحد نتيجة هردا وجودي وصو صاري sidoo kale ma jirto wali doorashada ma istaageen oo dadku wali way codaynayaan magarad iyo amaasanta abdullahi ka waran sidee ay u soo baxeen soomaalida ee dalka kenya ee dhalashada dalkaas haysta ee xuquuqda ee codaynta iska leh sidee u soo baxeen bal ka waran maxaad indhaha ku aragtay kale goobaha codbixinta waad soomaalida goobaha isli saaka lagu codaynayay intooda badan iyaga ayaa u badnaa halka qaybaha kalena ay ahaayeen si teel-teel ay u soconayeen isla markaana doorashada si xoog looga qayb qaadanayeen waxaa kale oo xusid mudan xoogga soomaalida ku dhaqan dalkani kenya gaar ahaan magaalada caasimadda nairobi isla intooda badan inay aadeen gobollada ay ka soo jeedaan gaar ahaan gobolka soomaalida ee nordeastern oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn dalka kuwaas oo ay codadkooda ka dhiibanayaan isla markaana siyaasiyiinta gobolladaas ka soo baxayo ay mataqaanaa u codaynayaan marka soomaalida sanadba sanadka ka dambeysay doorashada kenya marka ay noqoto waxay uga qayb qaadanayaan si xoog leh tan oo hadda iminka ugu dambeysana waa midii ugu fiicnayd taariikhda markii dib loo eego maadaama ay dooranayaan siyaasiyiinta matala sida xaafadda degmada kamakunji oo ay qayb ka tahay xaafadda soomaalida ee dugtay islii oo uu kasoo baxo xildhibaanka laga soo doortay degmadaasi yuusuf xasan oo mar kale tartamaya isla markaana sanadkan wajahayo siyaasiyiin kale oo mataqaanaa kursiga kula loolamaya cabdullaahi waa maadsan tahay waxaynu ognahay doorashooyinkii dalka kenya qaybtood gaar ahaan kuwii 2017 qalalaase ayaa ka dhashay oo keenay in dad ay maaragtay wax isku gaarsiiyaan ilaa maxkamadda adduunka dacwada laysaga furay dabcan hadda labada siyaasi u waaweyn ee tartamaya dabcan labadii qabiil oo waagaas ishaardiyey ayay kasoo kala jeedaan marka intee ayay la-eg tahay maanka lagu hayo ama baqdinta laga qabo in fadqalatooyin ay ka dhashaan doorashooyinka aad baad u mahadsan tahay ilaa iyo hadda iminka doorashada si nabdoon ayay ku socotaa ma jiraan wax qalalaasa ah balse waa jiraan dareen siyaasi ah oo ay muujinayaan siyaasiyiintu madaxweynaha sidaas sheegtay wuxuu si cad u taageeray hogaamiyihii inta badan muddadii dheereed mucaaradka ku ahaa isla markaana ay tahay muddadii shanaad hadda marka uu tartamayo xilka madaxtinimada ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani kenya isla markaana doorashadii 2007 qalalaasadii dhacday qayb ka ahaa maadaama uu ahaa musharixi markaasi la tartamayey mudane kibaki oo ahaa markaasi madaxweynaha kenya weli wax ma jiraan la saadaalin karo hadda balse waxyaabaha qaar in shacabka oo kale ay natiijada ay ka gadoodaan way dhici kartaa sidoo kale waxaa xusid mudan in sanadkii hore markii doorashada ay dhacday 2017 ay maxkamada sare laashay gabi ahaanba natiijadii kasoo baxday taa oo sababtay in guddigu ay dib ugu laataan natiijadii ay shaaciyeen marka weli wax la saadaalin karo ma jiraan balse waynu arki doonaa insha allah waa hagaag dhegeystayaal guud ahaan caawi inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caawi dalajada anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya nabadgelyo